مشرحين بدن ايا برتن ugu jira kursiga gudoomiyaha iyo gudoomiyaha ku xigeenka degmada Xiraale waxana hadda hardankooda raadinta xilkaasi si weyn looga dareemaya gudaha degmada Xiraale ee gobolka Galgaduud hadaba waa kuwan shacabka degmada Xiraale oo aragtidooda ka dhiibtay qofka mudan in loo doorto gudoomiyaha iyo gudoomiyaha ku xigeenka degmada Xiraale magacaygu waa Nabadon Raagi Maxamuud Jaamac waxaan soo dhaweynayaa golaha deegaanka ee degmada Xiraale golaha deegaanka si wanaagsan ayuu u socdaa beelo wax dhiba kama jiraan waa ku heshiyeen xubniga 12 ka waa soo xusheen wax dhiba kama dhicin si wanaagsan bay u socotaa waxaan u mahadcelinaynaa wasaaradda iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Kaari Qorqor si wanaagsan bay u socotaa waxaan rajaynaynaa insha Allah bidnillaahi kariim inay si wanaagsan ku soo dhamaato biri inay si wanaagsan ku soo dhamaato oo wax ku ool gudoomiye ah uu ka soo baxo oo bulshada iyo deegaanka anfaca kamida dhalinyarada magaalada Xiraale waxaan mahad gaar ah u celinayaa wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Galmudug oo soo dhameystirtay 12-ka xildhibaan ee matali lahaa golaha degmada deegaanka Xiraale dhawaan waxaan insha Allah rajaynaynaa in la doorto gudoomiye iyo gudoomiye ku xigeen kulli waxa weeyaan wax doornayo 12-ka xildhibaan waxaan leenahay 12-ka xildhibaan dardaaran baan halka u marinayaa inay dadkooda iyo deegaankooda u naxaan oo qof waxtar la u doortaan haddii Alla idmo gudoomiyaha iyo gudoomiye ku xigeenka la dooran doonaa iyakana waxaan kula dardaarmayaa inaysan noqon laqaalaqa aysan noqon ay noqdaan qof dad deegaankooda iyo dadkooda wax ku soo kordhiya inay noqdaan baal raba lana tijaabiyo dhalinyarada aqoonta leh oo wax soo bartay waxa weeyaa qabqablayaal loo baahna magaaladan waa ka daashay qabqablayaal waa ka soo daashay waxaan rajaynaynaa in gudoomiye iyo gudoomiye ku xigeen waxtar leh ay doortaan marka waxaan salaamayaa TV-ga Shabeelle marka xiga waxaan u mahadcelinayaa wasaaradda arrimaha gudaha oo shaqo adag ka haysay degmada Xiraale shaqadaas oo iyadii oo shaqadii meel gaban-gaban maraysa alxamdulillaah rabbil caalamiin oo wax ilaahay lagu shukriyo ayadii oo ay bari u dambayso gudahan marka kale waxaan salaamayaa dadka dadweynaha degmada Xiraale oo si fiican u daadihinaya shaqada oo qayb weyn iyo weyn ka soo qaatay oo aad ugu soo shaqeeyay wasaaradda intii tabartooda marka dardaaran yar baan rabaa inaan dhaho golaha deegaanka xildhibaanada la doortay dhamaantood iyagoo mahadsan dardaarankaas yarka oo ku saabsan maantay oo sudhaca degmada Xiraale iyo horumarkeeda labadaba gacantooda ayay ku jidhaa waana xilligii ugu dambeeyay waxaan leeyahay ka qayb qaata qayb weyn ka qaata oo maantay inta ficil muujisan waxyaalaha jirana waa kala socotaan waana ka warqabtaan si walba waxyiin qofkii degmada wax u gala oo nata la soo saarayaan leeyahay anoo ah isku duwaha wasaaradda horfinta dhaqanka ee dalxiiska ee dowladda Galmudug ee degmada Xiraale waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa golaha deegaanka shalay soo gabagabowday 20-kooda xubnood ah golaha deegaanka ee degmada Xiraale waxa ay dhawaan dooran doonaan gudoomiyihii iyo gudoomiye ku xigeenka degmada Xiraale waxaan u sheegi doonaa anoo ka mid ah dhalinyarada degmada aqoonyahanka kulligood afkoodana ku hadlaya in ay doortaan gudoomiye iyo gudoomiye ku xigeen degmada wax tar u leh waxana u qaban kara wuxuu xigaa iyo lacag buu siiyay iyo waxaasna aan lagu dooran ee lagu doorto wax qabad iyo wax tar iyo aqoon xilligan ku jirna waa xilliga dhalinyarada qof dhalinyara oo wax qaban kara firfircoon in la doorto ayaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa ugu dhiirigelinayaa Cabdi Ismaaciil Cabdi Ibraahin Shabeelle TV Xiraale